madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa daah furay wajiga labaad ee mashruuca barwaaqo oo horey loo oran jiray biyoole waxaana munaasabad ballaaran oo ka dhacday madaxtooyada galmudug mashruucana lagu daah furayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee galmudug maamulka dhuuso mareeb odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada ee maamulkaasi madaxweyne qoorqoor oo hadal ka jeediyey munaasabadda daahfurka mashruucan ayaa sheegay in galmudug ay ka faa'iidaysatay wejiga koowaad ee mashruuca biyoole waxaana uu bogaadiyey wasaaradaha qorsheynta tamarta iyo biyaha deegaanka xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha galmudug oo si wada jir ah uga shaqeeyey mashruucaasi saddex sano muddo laga joogo ayaan mashruucan daahfurnay iyadoo la isweydiinayo sida guud ahaan ay ugu guulaysanayso Soomaaliya gaar ahaan aan si gaara isu weydiinayno sida ay galmudug uga soo bixi doonto fulinta mashruucan ballaaran ayna ku xiran tahay ama ay ku wareegsan yihiin isla xisaabtan hufnaan iyo sida uga hirgeli doono iyadoo meelahaas laga fiirinayo galmudug waxaa ilaahay mahadiisa inuu caaway loo soo bandhigay inuu galmudug uga hirgalay sida ugu hufan ugu qurxoon oo aan ka galnay nambarka ugu sarreeya fulinta mashruucan oo aan guul weyn ka keennay waxay noo tahay hufnaan iyo sharaf iyo shaqo wanaag galmudug looga hirgeliyey markii mashruuca lagu guulaystayna la gaarsiiyey amaalmarintiisa ama in ay deeqbixiyaasha Soomaaliya taageeraa na siiyeen in intuu ahaa intii oo kale lagu daray aanan haysano weliba ballanqaad kale oo markaan tan fulinno haddana ka sii badan intaan waxaan rabaa halka inaan uga soo jeediyo runtii ammaan iyo bogaadin wasaaradihii mashruucan ku ahaa shaqadiisa ka dhaxaysay oo sida wada jirka u fuliyey inaan idhaahdo waxaad ka soo baxdeen mas-uuliyaddii laydin idmaday oo aad u hayseen dalka iyo dadka reer galmudug waana ku ammaanantihin sidoo kale timamkii farsamayaqaanada ahaa oo wasaaradaha la shaqeeyey oo shaqada qayb ka ahaana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadiinii iyo hawshiiniina halkii ka sii wada mashruucii oo intii ka weyn walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin wax kasta oo si dowladnimo isla xisaabtan iyo hufnaan leh looga shaqeeyo waxay leeyihiin guul markaas la gaaro iyo guul mustaqbalka ah guushii la gaaray waxay tahay in mashruucii looga faa'iidaystay si weyn oo looga faa'iideeyey dadka iyo dalka reer galmudug dhammaantood dad iyo dunyaba looga faa'iideeyey hadday tahay biyihii baahidii loo qabay hadday tahay beerihii hadday tahay bay-adii iyo ilaalinta deegaankii iyo sida deegaankii lagu horumarinayo nuuc ay aan looga faa'iidin caawan nala soo bandhigay sidii looga faa'iidaystay intii yareed oo wejiga koowaad ahayd sida looga faa'iidaystay maxay dhashay in ballaaran oo maanta wax badan caawa qaban karta ama baahi badan dabooli karta in nala kugu bedelay markaan si wanaagsan uga shaqeynay tii hore ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuurkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa